بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساكا وها هلكن isugu yimi xubno kamida gudidii ka hortaga caabuqa COVID-19 waxaana kalifay soo baxan cusub oo aad soo dilaacay xanuunkii oo dib soo noqday iyo warwarka iyo dareenka uu geliyay shacabka Soomaaliland iyo xukuumadaba sidii looga hortagi lahaa ama looga gaashaaman lahaa iyo wixii talooyin la isweydiin lahaa iyo wixii macluumaad la wadaagi lahaa dadweynaha labadan bilood u dambeeyay ee xanuunku dib soo cusboonaaday. waxaan halkan ku soo gudbinayaa marka hore inaan la wadaago shacabka bishii ay soo dhaafnay sideedaad oo dib soo bilowday xanuunkan caabuqani dadkii oo waxaan ku dhaaday soo dhacay ama laga helay iyo bishan September sagaalaad aynu ku jirno dadkii xanuunka laga helay inta laga helay inta laga baaray iyo inta laga helay iyo inta u dhimatayba bishan soo dhaafnay waxa la baaray 8,986 qof ayaa la baaray waxa laga helay 2,262 waxa uu geeriyooday 16 qof bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxa la baaray 6,969 qof waxa laga helay 906 waxa uu geeriyooday 50 waxa ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka waxyaabaha aynu haysanno ama ay tahay daaweyn ama ka hortag ay tahay ah ee xanuunkan lagula tacaali karo. waxaynu haysanaa 117 sariirood oo 6 gobol waaweyn ee dalka isbitaaladooda yaala. waxaynu haysanaa 5 mishiin oo kuwa dhaliya oksijiinta dadka uu soo rito lagu xiro. waxaynu haysanaa gaaska haamaha gaaska Boorama waxa yaala 30 Hargeysa waxa yaala 230 Berbera waxa yaala 203 Burco waxa yaala 150 Argaabo waxa yaala 250 Ascaanoodna waxa yaala 15 baa yaala. waxa la talaalay oo talaalka la isticmaalay 65,000 oo meelah 30,000 oo meelah 30,000 oo meelah 25,000 oo talaal ayaa intii xanuunkani bilaabmay ka baxay wasaaradda caafimaadka. waxa yaala talaal cusub oo shalay loo qaaday gobolada oo dhan baritana ka bilaabmi doona oo khamiisa goobaha caafimaadka ee loogu talagalay talaaladii horena ay ka shaqeynayeen. dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa xanuunkaas inuu dib soo noqday faafitaankiisuna aad u dheeraynayo aadna u xoog badan yahay. waxa la hubo ee lagaga hortegi karo na waxa ugu weyn waa talaalka. anigoo inta kale uga bixi doona wasiirada kale iyo heliya waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliland maadaama aynu haysanno maanta talaalkii waanu rabno magaalooyinka iyo miigaba inuu gaaro oo waliba miiga mid gaar ah loogu talagalay oo hal mar uun la qaadanayo magaalooyinkana kii labada jeer la qaadanayay ah. waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in talaalka loo dareero oo talaalka la qaato waxa la hubiyay qofka la talaalo inuu 100% dhowr iyo 90 uga adkaysi badan yahay qofka aan la talaalin. waxaan ayaan dhowdina wadaagi doonaa xogta ah dadka geeriyooday inta la talaalay intay ahayd iyo inta aan la talaalin dabadeedna ay muuqato waxtarka talaalku halka ka muuqdo aad iyo aad waan idinku mahadnaqayaa mar labaad waxaan idinku baraarujinayaa in talaalka la qaato waxaan uga baxayaa hadalka inta kale wasiirada kale ee weheliya assalaamu calaykum waraxmatu llaahi wabarakaatu حولها لعجوه حرفها علمي كوري وهنان كحرن ودقدق يحيل قدشده حسلشده أمانة حديد يذهب شيل باكو عانيت قدر شد ذهب شيل كوه العقد هذا يذهب هذيك ونسولو ينقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا أير فرنت العقد هذا كيجو موبايل كاجا سمتل بان حساب تفرني حرفها وحصوصار حنان كي بلشده حير كونه إسلام يوما أنت كوه حسليه لقى العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون هذا كلا كارن اكاونت سيفن اكاونت ايو انفستمنت اكاونت كحرا اكاونت كاغا دهبشيل بانك انترناشنال اذيك عصري اي دهب adigoo isticmaalaya moobaylkaaga Somtel waxaad adeega iidahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group